أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي وإذا السلام يا ضدك الصوماليات إجنال كيغا كحيران وحايد الله يا هاي صبح وناكسن أنيغا صبح بيهورت إيه تاي إنتي صبح وطاي يورب يو صومالي جوغا وحان الله يا هاي صبح وناكسن سودو هذا قعم فرنكو سودو هذا وحان الله يا ضدك الصوماليات ولا عليها أستراليشي إيو أميريكي قاردة هدونك كل جوغا وحايد الله يا هاي حيلي والبقايدين تاي وناكسن بايد الله يا هاي محالة لها waxaan maanta rabnaa inaan wax yar wadaagno waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka gadaal iga soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada channelka channelkiini waaye in xal ha beenta lagu ma sheego dadka laysaga ma diro maxaa dhaha dadka lagu ma maago because marka qof wax u geysato waa wax adiga mustaqbalkaaga ku sugeeyo oo biri lagu maxaa dhaha meel lagu dhigayo oo hadaa qofku xad gudubto adduunkana waa dembi oo waxa laga yaabaa inay ummadu kugu cambaareyso aakhirana waa dembi kale oo wax waaye ajirkaagi iyo xoogaa wax badan maba haysanee salaadii yartaydii xoogaagii soonka ahaaba hanaf lagaa siisanaya marka hanaftaasna tabar uma hayno waxa waaye dadka lagu maagayo marka soo dhawaada waxaad ilaahay channelka channelkiini weeye waa idin kaga mahadcelinayaa subscribe-kiina like-tiina iyo maxaa dhaha share-tiina iyo commentigiina quruxda badan waa arkay commentyaashi aa usoo qorteen hodan I hope inay gaarto walaasheen hodan sidee sheegteen waxay qabsatay lawyer marka maasha allah ilaahay howlaheed ha u fududeeyo gabadha inagana waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan because youtube-kan wuxuu rabaa howl aanu rabaa qof shaqo la'aan ka badatuu rabaa yaa u shaqala annaga shaqooyin kalaan leenahay marka bal maanta xoogaa sheekaa baa idinka sheekeynayaa last 2-3 days ma aana soo gelin marka asxaabay maxaa la dhahaa waxaan maanta rabaa inaan idinka sheekeyo sida ciwaanka ku aragtaan gabar soomaaliyeed waa naga hooseysa way dhimatay ilaahay u naxariisto dembigeeda ilaahay ha dhaafo oo deyn loo qabsaday iyadoo meyd oo meydkeeda yaallo marka sheekadaas aan idinka sheekeynayaa dadka soomaaliyeed waxaa jira oo qurbaha maxaa la dhahaa qurbaha marka imaanay waxaa jira dad soomaaliyeed oo business abaa jira oo wax gada oo maxaa la dhahaa oo China alaabka keena oo waxay alaabka keenaan meesha la dhaho Turkiga waxay alaabka keenaan meelahaasay ka kala keenaan waagii hore Suuriya ka keeni jireen hadda waxay ka keenaan China iyo Turkiga u badan hadda marka gabadhaasi gabar bay lacag ka qaadatay alaab ka qaadatay alaabtu waxa fadhiyo iyo hurdooyin iyo qadooyin baa ku jiray gabadhii waxay tiri maxaa la dhahaa 5 kun baa lagu yeeshay 3 kun baa marka sharciga waxa waaye alaab markay qaadatid gabdhaha alaabta gada anigu horta weligay ma qaadan laakiin sharcigooda waa is aragnaa way ii sheegaan ruulkooda waxa waaye alaab haddaa ka qaadatid ama hurdo ay kuu keenaan oo fadhi ay kuu keenaan waxa waaye profit baa ku saaran haddii alaabtaas aa lacagta ku bixinaysa islamarkiina lacagtooday qaadanayaan oo lacag yar bay kaa siinayaan haddii aad haywareerin hawsha la dhaho haywareerin aa ku qaadanaysidna xoogaabay ku saarayaan fiican ama waxay ku leeyihiin waxba kuma saarayne ayuuta gal oo ayuuta ahaan ku bixi marka sanadkiiba ayuutadii oo dhan baa gelaysaa bil walba ayuutadaa bixinaysaa sanadka markuu dhamaato ayuutada adiga ma lihid iyadaa iska leh ilaa adiga kuraasaa qaadatay iyo alaabe marka dadkaasna waxay leeyihiin iska bedela alaabta maxaa dhahaa consulka idiin dhigay dadka aan guryaha consulka adeganayn waxay leeyihiin alaabta consulka idiin dhigay alaab basic ay dowladdu dhigtaa qada basic ah fadhi basic ah hurdo basic ah maxaa dhahaa bay iska dhigaan guryaha kirada ah oo dowladdu dadka bixiso marka waxay leeyihiin waxaa iska bedela waxaan qaata qofka businesska ana dembiga waxba ku leeyahay qofkiibu halkaa ka gelinaya sanka ah halkaa sankaa bay kaa gelinaya waxay ku leeyihin iga qaado iga yeel waa lagugu lahaanaya macno male waa iska bixinaysaa tartiib baa isaga bixinaysaa marka weligaa tartiib baa isaga bixinaysaa iyo alaab badan ha isku qaadan xijaabkaas 5 pound soo ma ahan yaa 5 pound 5 pound hadaa haysatid gado bixisii haddaadan haysan oo aad tiraa maanta qaadato wiiga dambe ama biri iska bixi sidaa samee marka waxa waaye maxaa la dhahaa sankay kaa gelinayaan marka ha qaadanin ha yeelin bliis ha yeelin inaa qaadatid ha yeelin sababtoo ah isagu mar alla markii alaabta ku gasho qofka businesska alaabtii aa qaadatid isagu wuxuu usoo fadhiyaa lacagtii kaa rabaa marka adiga ma isagaa u shaqaynaysaa marka inta ayuuta gashid oo ayuutada maxaa la dhahaa bilowdid January oo December markay dhamaato ay naagta qaadato ma adiga mayada u shaqeysaa no iyada uma shaqeysid lacagtaada wax kale ugu baahan tahay lacagtaada holiday baa ku aadeysaa adigaa wax ku gadanaya naftaada wax ku gadanaysaa wax yaraa isku dhalaalisa dahab yar baa ku gadanaysaa gurigaaga ku hagaagsanaysaa daahyadan baasay keenaan oo tirada badanoo aa u malaynaysid inay higiiska yihiinoo maryaha China lagu soo buubsiyey maxaa ku falaysaa gaalada waxay gadaan kugu fiican oo maxaa dhaha qaaliha iska ahaadaane aa xirin kartido 2 sano xitaa kugu xirnaanay sanadka markaa xirtid dar sanad kale kugu xirnaanay marka haddaad dee maalin walba naag u shaqeyso wax xun waayo maamul lacagtaada iska gurato marka
dhibaatada waxa weeye dadkan ee maxaa dhaha wax gadanaya iyaguna dambiga waxbay ku leeyihiin qofka dib lacag iska guranayo oo 5,000 4,000 6,000 qaadanayana walaalayaal waxa geeka keenaysaa 5,000 6,000 maxaa ku guraray maxaa u qaadanaysaa 100 baan xitaa ha qaadanin وقل باون إتاها قادن والله إنا بيدين شيئين وبالله بيدين شيئين وطلها إنا بيدين شيئين هذا إذا الله اللي عرب كي قوقي الله سبحانه وتعالى مقلي يدينك والله سديت باون العك يربل يقولي والله هي سديت باون قبل العك يقولها ومحلا حجابير يرعن كقاطي إيوه وحير ير قولي بأنا وضد كأفر لا تعدو بيتها جنبانا السنة كيف حلقة يا بالله بقول نندو بيتها مركا مقاطو والله بلا ستيتن بان العكا يربالي يقولي قبلي كاقاد قفتان وإساقا باهانتا هاي وان وح كاقاد وح يرعان كاقاد مركاس نوحان جعل إسلام ويقا هدان هاي الناسيو هديك اللي ويقا كلا أوكين وأغنى يددك يوكي جوغ العكتا أنا ويق بان كويلنا العكتا عرورت شاقادنا وحان كويلنا بل مركا هدادا ويقا سينين ويقا كلا إناسي ساقو فيعان يعني. ساوتو deen meel ka keenaysid malaha wax fiican ma aha deynta gabadhaasi waa gurtay marka sheekadeena u soo noqonayna intaas u ceyd wacyi gelin beediyo deynta in la iska dhaafo deynta wax fiican ma aha marka sheekadeena u soo noqonayna gabadha waxay qaadatay lacag 5,000 ah lacagti 5,000 ay qaadatay 3,000 way bixisay oo ayuutada sida idin sheegay systemkaas aa looga qaaday ee maxaa la dhahaa marka ayuutadan systemka looga qaaday 2,000 baa ku hartay laba kun oo baan baa ku hartay gabadhii waxay sameysay 2,000 oo baan waxay tiraanay ayuutada horta maba sii wadi karo ayuutadan ma sii wadi karo mana ku jiri karo gabadhii sidii uga baxday marka dhibka yaala waxa waaye qofku markii aan lacagta dadka wax gada oo sariiraha gada alaabta gada hadii lacag 500 ka badan ay qofku yeeshaan uu qofki dhaho lacagtii ma bixin karo ama ma hayo oo marka damixta u diido dhaho maba qosiinay war maba hayaba ama u dhunto oo taleefanka bedesho ama taleefanka uu maxaa dhaha uu ka qaban waayo ma dacwoon karo qofku wax gadayay ma dacwoon karo sababtuu u dacwoon karin baa idin sheegaya wuxuu u dacwoon karin isaga wuxuu qoran yahay low income isagoo 500,000 ku business gareeya 200,000 oo pound ku business gareeya buu dawladda wuxuu ka qoran yahay low income wax la qarinayo ma lahan ma garanaysaa idin kale way hol idin taala way 200,000 ay 300,000 buu business ku yahay oo pound dawladdu wuxuu ka degan yahay guri temporary ah oo dawladdu half ka bixiso lacagta ama 3 meelood meel ay ka bixiso buu ka degan yahay marka lacagtaasayto ma dacwoon karo marka qofka deynka qaata ma dacwoon karo qof baa 2,000 kuleeda ma dacwoon kartid kana 3 kuleeda ma dacwoon kartid kana 500 kuleeda ma dacwoon kartid sababtu ma garanaysaa sababta waxa waaye adigiba laalaab ku jira mugta adiga laalaab ku jira ma dacwoon kartid marka laba mid bay noqonaysaa inay habartay noqoto oo gar iyo ay noqoto maxaa dhahay yaa tolkiisa war qofkan yaa tolkiisa naga qabsado oo lacagtay naga sii inay noqoto iyo inuu qofki ilaahay uga haro dhaho iga tag in gaar ilaahay ku rido taasa uu qof walbana uga sheekeeyo meel walbana uga sheekeeyo uu dhaho lacag aan ku leeyahay taasa taas badan aad dumarka wax qaata dumar oo deynta iska daaye taasa lacag aan ku leeyahay in gaar ilaahay ku rido waa kasoo saari waaye taasa lacag aan ka qaatay lacag ay iga qaadatay in gaar ilaahay ku rido waa kasoo saari waaye gabar baa waxay ii sheegtay alaabta gadaba waxay ii sheegtay gabar baan lacag ku yeeshay bay tiri wax gada marka gabadhaas aan lacagta ku yeeshay kadeena waa inoo soo wadaaya don't worry meesha sheeka uu imaanay waa inay sugtaan marka maxaa la dhahaa gabadhii waxay ugu tiri anay waxay ugu tiri walaalay gabar baan deyn iga qaadatay deyn balag sheekey iyo lacag iyo wallahi bilaa aniga hebla lacag baan ku leeyahayo marka u tagay nalkay damisaa bay tiri wallahi inaan bilaa idin sheegin ilaahay baa carabkayga qoyo i maqlaya waxay tiri markaan gurigeeda tago aan garaaco bay tiri wallahi nalkay dansataa bay tiri nalka bay dansataa iyalkan waxay tiri shibdhaha naagti lacagta igu lahayd waay aamusa waxay tiri gabadhaas bay tiri lacagta iga qabtay bay tiri ninkayga isku reer yihiin bay igu tiri waxay tiri si kasta intaan lacagtii gabadhaasna fadhiyo fadhi inay qaadataa u maleynaa 1,500 lagu lahaa waxay tiri si kasta intaan yeelay oo si kasta yeelay oo lacagtii kasoo saari waayey baan waxay tiri ninkeeda miya isku reernahay mise ninkeeda iyo ninkayga ha may waxay tiri ninkayga iyo iyada isku cida bay tiri baa ninkayga waxaan ku yiri bay tiri warheedhe gabadha isku reerka tihiin walaalow lacag baan ku leeyahay iiga soo qaad waxay tiri maalinta dambe isagaan buu diri waxaan war orod lacagta iiga doon heblo waa baxay waxay tiri mar alla sidii aniga iyeeli jirtay mar alla markay kor ka aragtay inuu gaarigiita uu wato gaarigaygii oo uu hoos taagan yahay nalalkii damisay tiri oo daaqadahay xirtay wuu garaacay wuu garaacay male maalin dambe tuu meel ku arkay naa walaal maa lacagta iska bixisid waana ceebaysay hebli lacagteeda maa siisid edaba yeel wariya lacagta maadaan kaa qabaayay tiri marka ka waran marka ma fiicna inaad qof islaameed dhibtid oo aad lacagtii aa ka qaadatay ku dhibtid ma fiicna
inaad shan kun iyo laba kun iyo kun iyo shan boqol iyo qaadatana ma fiicna, because ma bixin kartid hadhow toole. Dadka waddankan jooga waxa weeye iyagaa laalaab ku jira oo businesska ah, lacag badan bay haystaan, saddex boqol oo kun, afar boqol oo kun oo ku business garaynaya. Dowladdu guri consul ka sugaya uu gadan karo afar boqol oo kun guriga jooga, guryahaa jooga afar boqol oo kun iyo shan boqol oo kun guri buu gadan karaa. Three bed house ah, three bed room house ah oo kaale aragaho gardenka ku yaala ayaabi sidoo classic buu gadan karaa. Marka waxa weeye uu dowladdan waxba kama sugaa, dowladdu intuu kiraysta buu Soomaaliya saas u seexanayaayo lacagtiisa usoo daadanaysaa. Marka iyagaa laalaab ku jira, marka waxooda ayay kugu qasbin, daahooda ayay kugu qasbin, maxaa ladhahaa, wax xijaabka ka badan ha ka qaadanin. Dukaamada gaalada tag, cambuuradaas ayaala kasoo gado, goonooyin baa ayaala kasoo gado. Dubay haddaa u baahato, anigu dadka halka aadana miya, because afar laatan kasa anigaaba meeshaa aaday, imaaraadka aaday, because aniga saddex gabdhood baan leeyahay, saddexdeed gabdhood mid waa yar tahay, labada gabdhood oo kale dee waa naaga waaweyn, mid 18 iyo mid maxaa ladhahaa iyo dhowr laatan jirta. Dee labadoodaba shakooyin bay xirtaan ama cambuuray xirtaan. Marka maxaanba shan ciidka keliya baa shan boqol oo baa nagu baxaysa haddaan Soomaalida wax kasoo gato, waa iga soo gadanaa. Tigidaan ku goostaa aniga, tigidaan ku goostaa afar boqol saddex boqol iyo konton aa tigid ku goostaa. Imaaraadkan ka buskiciya, imaaraadkan falaatig sax taagana, imaaraadkan kasoo ka buskiciya. Waxaan kusoo gadaa shantii boqol, waxaasoo alaaba waxna ma gado aniga gurigeyga ni ilmeygaan soo gadaa. Waxaan soo gadaa waxaasoo maxaa ladhahaa boorsooyin ah oo boorsooyinka designka ah, waxaan soo gadaa waxaasoo maxaa ladhahaa bahalkii aan shukada ah oo fiican oo qaali ah, cambuuro classic ah oo kaale arag oo gabdhaha maxaa ladhahaa sida sar fashion oo kale iyo kaale arag dharkay tolayaan. Marka lacagtaas toban baun waaye, inta waxaa lagaa siinaa, waxay kaa siinayaan afartan baun iyo konton baun bay kaa siinayaan. Marka haddaa awoodid halkaa iska tag, iska soo gad, kale dukaamada gaaladaaba ka jabane, kasoo iibsa. Maxaa waxooda dusha kaa saaray tirada badan? Waraalle ahaada idinka dadka wax gado waa laydinka qaadanayaaye, sori waa laydinka qaadanayaa. Laakiin waxaan sheekada kasoo wadaa gabadhaasaan kasoo wadaa. Gabadhii way diiday lacagtii maalintii dambe, waxay ku tiri sheekadeenni usoo noqonaynaa, sheekadeenni gabadha lacagta lagu lahaa baa usoo laabanaynaa. Marka waxay tiri walaal, lacagtii markay kasoo saari weyday oo tol noqotay oo wax walba noqotay oo meel walba lagu dacweeyey, tirnaamahayo tirmaandamnaa intay gurigeeda ugu tagtay, lacagteedii sii walaalay kuma siinayay tiri, mana i weydiisan kartid, mana ii imaan kartid, lacagtaadii xoogay ku jirtaa. Ayay ka sheekay adiga marka, lacagtaadii waxay tiri xoog bay ku jirtaa, kaale iga qaad. Gabadhii maxay samaynaysaa? Waa dadka idin soo sheegay businesska ahaayee, afkeeday xiratay, minaag miskiinada oo xoogaa iska gedgedisata oo waxeeda iska rugrugata. Haddii loo diiday laba kun oo pound, it's not easy horta, lacag easy ama ah laba kun, lacag yar ma ahan oo gabadhan ay ka samri karto. Laakiin inay samarto dantaa ku kalifayso, dowladdii ba iyaduna ka dhuumanaysaa oo waxbaa gadaatay. Dowladda waxa laga yaabaa inay ku tiri baati iyo kanaan gadaa iyo waxaa shashanta baawnaan gadaa iyo dowladdu u akhrisaa dhici karta. Dowladda liirahaye oo ay tahay self employe ay tahaa laga yaaba, yaa ugnaagtan kuraasta gadaysa kun iyo shan boqol. Naagtii waxeeda la aamustay shib bay tiri, maalinta dambe gabadhii waa dhimatay, ilaahay u naxariisto. Gabadhii waqtigeedii baa soo galay, waa dhimatay. Haday gabadhii dhimatay, waxaa la dhigay maxaa la dhahaa, waxaa la dhigay in maxaa la dhahaa markay dee wax walba usoo dhammaadeen paper work everything, waxaa la dhigay masaajidka, waxaa la yiri gabadhii maanta la aasayaa, tii waa maqashay. Dad badana dad Soomaalida waa intacaan, afkaasay balaayo ka qabaan, waa u sheegay waxay dhahaan, allah naagtii lacagtaada ay ka qaadan weysa waa dhimatay, ilaahay u naxariisto. Walaalay iska cafi, cafi, tii waaba malaha waaba janis bay ku gaadisay, waaba maalintii ay sugaysay. Ma heblan cafiyaa bay tiri, ma hebladii xoogii sheegatay cafis aan cafiyaa. Orod bay isku soo taabatay cistaal, waxay timid maxaa lahaa meeshii masaajidkii bay timi, waxay tiri waxaan ahay dacwaan ahay gabadhaan ehelkeedii dadkeedii dhimatay oo meydka ah baa u baahanahay. Waa la yaabay gabadhaan, maxaa ka rabtaa walaalay, gabadhii waa dhimatay, allah u naxariisto. Waxay tiri gabadhaan ninkeedii ma laygu yeeri karaa iyo dadka meesha jooga ehelkeeda wixii ah waa loogu yeeri. Waxay tiri walaalayaalow, gabadhaan ma la aasayo, mana laga qaadayo ilaa lacagteydii laysiiyo, laba kun oo baun baan ku leeyahay. Labadeeda kun oo baunna waxay ii sheegatay xoog, waxay igu tiri xoogay ku jirtaa, maantaysan xoog lahayn bay tiri, maanta ayaysan xoog lahayn. Marka iyadana maantaysan xoog lahayn, aan lacagteydii ka rabaa, lacagteydii barta iga sii, waa la beriyey gabadhii. Wax kastaa la sameeyey, walaalay ilaahay ka baq, walaalay mowto waaye, walaalay ma iska dhaaftid, walaalay ilaahay kaa iska cafi, adduunkan waa laba beri, adduunkan maxaa ladhahaa waa laga tegayaa. Gabadhii waxay tiri ma jirto wax kasta sheega, cirkay dhulka isu keena, lacagteedii baan u baahanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalida meesha joogta waxay bixin kareen bay bixiyeen. Gabadhii waa la baxay, ninkeeda wuxuu yiri haddii deyn lagu leeyahay waa maxaa ladhahaa waaba inaan la aasinba deyntan bixinaya. Horta wuu baxay deer, ninkeedii baa lacagtii doonay, lacagtii waa la keenay, waana la baxshay.
قبل العقد دي ولا بهي ماشي بقى لو بحشي مركز الدين توح في عن ماها وحيس وح في عن وهين قفك كقولها هرت الدين تأجر بقى وصعدة أو أجر بكل ليه أنتو الدين تقول ليه أديك أنا ولول بقى كقول صعدة يهقى مركز أركت بقى وانا حيسا مركز أركت قفك الدين تقولها بقى لا بكون بان أيو تدع دي أرنا وصفر يا العقد دي أرنا بوصفر يا أيو تدع دي سنة جنوب بلو دي أو ديسمبر قاضن ليه أسقى قاضن يا محا مركز كقولي محا كرسي كده كقولي محا داه بحال كده كقولي جيف كده محا كقولي هرت ده محا كقولي ما يو كي هرت كسر قدت وأنا برت وأنا قبلها سمالي برتان سيدي وحوض أقول لك عليه سن لهين إني برتان واي أو إيسن هردنا أقامن لهين فردنا أقامن لهين يا إن برتيد واي صوت أب معها وحفي عن معها دين توحفي عن معها كورن هديد دين تاس قف كاس أديجو أوك إنه هدا قف كي دين تقولها دين تؤديدو يا قف كي دين تقولها هدا دين تيسي وقولها أديدو أديجو أوك إنه سكو دعوين كرين يا adigoo og inuu isku dacweyn karo hadda deyntiis u diido maalin ay xoog yar tahay sida maal gabadhaas oo kale oo aadan xoog lahayn oo naftan fiif ay ka tiri oo mid a tahay ya mid a tahay maanta salaaga qaadaya walaal maanta salaaga qaaday roobkaasan firfirnaa mala roob baa soo socda gaadhanka dharba halka ku waran marka anigu waxna ma jarjarade waa iska hadlaa mugtay een marka hawshaas ma gaarin wali miskiina iska ahay marka soo badataan baan hawshaas sameeynaa marka walaalyaalo waxa waaye een ma fiicna wax fiican ma aha maalina xoog yar tahay ba laga qaadaya marka say embarrassment waxa ku noqonaysa caruurtaada bay ku noqonaysa ninkaaga bay ku noqonaysa bulshadii meeshii joogtay bay ku noqonaysa bulshadii meeshii joogtay oo Soomaaliyeed bay ku noqonaysa sidaasana looga soo sheekeynayo aniga aan uga sheekeynayo sidaa aniga uga sheekeynayo baa looga soo sheekeynaya يا مركا ما أنت سايدين شيء كأي أنت سايدين كشكين هاي دخاري برواق عادين لافيا شيء كوين هو بدينهين بالكوان هيا أنت سبان هيا ساسي وبدين ساسي سكر سارين وحب لشدة إن يوكي كده حد عا إن شاء الله أنت ده أن يروب جوجي وحيد عاي وهرب بالك أبا إذا كسر شكين يا إلهي هانا قد يجوك هو محالة لها وحيد لقول لي إسك بحشة وحق إسلامي أن كل من الله هانا قد يجو أد بعدين سلام يا إن أد وبعدين سودوين يا gabadha badan baa waxay dhayn whatsapp ka iso no soo qor iyo idin soo qoriya insha Allah gabadha waxay u tiri snapchat ka iyo waxaas anay snapchat na milyoon walaayahay ab ahaan buu ugu jiraa taleefankan laakiin sidee reer snapchat mi ii walaahay marka hadda igu soo dirto wax laga yaabaa inaanan arkin marka whatsapp ka idin sameeynaa reer youtube whatsapp idin sameeynaa whatsapp ka insha Allah igala soo xiriirnaysan aad baa idin salaamay waan idin soo dhaweynaa waxaan leeyahay inta igu soo birtay soo dhawaada jazakumullahu khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I love you all.